waxaad arkaysaa oog iyo waddada xudun aadana meesha ay isaga dhow yihiin waa meeshai maal dhowitana dagaalka uu ka dhacay waana meeshii laga riixay labadaas waddo oo ayaduna magaalada soo galaa hal mar bay waddooyinkaasi wadabaxaan dhanka oog iyo xudun aadan kabacdi bay kala leexdaan aagga ay kula leexdaan waa aagga aeroboorka waana meeshaasi meesha dhowaan laga saaray waxaana meeshaasi ee ay ka sameeyeen waddo kardajeexa oo ka soo baxda xerada goosha cadde oo waddadan yartaa o arkaysan oo dhururka ah markaa marta oo horay intay u baxaan ay horey oga dhici jireen waddada og waana meesha hadda culayska uu ka soo fulay xogaha ugu dambeyna ay sheegayaan inay ka xidhan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wa idin salaamaya marka hore meel walbood iiga daawanaysaan iyo si wabood iimaqlaysaanba wlaalha somaaliyeed waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo laba arrimood oo runtii kala duwan waxaan marka hore dul istaagi doonaa jiif caaqil cumar faarax O oo loo yaqaana cambe oo u hadlay maamulkaasi somalilan qodobo xasaasi a oo uu ka hadlay waxa ay xambaarsanaayeen ninkaasi arin la yaab leh ayuu bannaanka soo dhigay wuxuuna maanta ninkaa bannaanka keenay waxaa caloosha ugu jira maamulka somaalilan iyo sidaa iyo aragtida ay ka haystaan xasan sheekh maxamuud nimankii xamar ka hadlayey iyo qodobo kale oo xasaasi ah waan falanqayn doonaa waana ka hadli doonaa waxaan kaloo doonayaa inaan halkan idinkula wadaago maab aan soo helay oo cusub oo muujinaya waxa ay ama halka ay gooja cadde tahay halka ay baraaga tahay meelaha laysku hor fadhiyo wadooyinka laga xiray maamulkaani somaalilan iyo sida dagaalkani uuu noqon karo dagaal khatar badan ay ka timaado so, ayna u hareeraysan yihiin maamulka somaalilan ciidanka ka jooga xerada loo yaqaano gooja cadde ayaan halkan kusoo gudbin doonaa soo dhawaada meel walba oo ay joogtaan iyo si walbadi maqaliysaanba haddii aan ku bilaabo ninkan odayga ah ee jief caaqilka ee u hadlay maamulka somalilan runtii ninkaasi wuxuu ka hadlay baan ohan karaya caloosha wixii ku jiray maamulka somalilan ayuu ka hadlay waxyaalo badan oo mugdi inooga jiranah maanta runtii wuu bayaamiya ilaa afar qodob baan u dhigay hadalkiininkaa kasoo yaray mid walbana wixii ay u muuqato iyo wax aanu arko iyo hadalkiisa ayaan isu dhifaaqi doonaa kabacdina falanqaynteenna ayanu ku arkidoona wi markaaasoobaa beriha soo daynin adi l soo day waaa nana alaaaln ergadaasi way burtay waayna ku burtay way ku butay waawa waa laga dabahadlay waaa lagu yii ha uu shiray wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arintaasi waxay u taallaa somalilan waayo erg waaaidhex timaad o meel fadiisate weli maalu arag erge soo socot sooto dhinacu timaada oo kula soo shirta waliba haddana garowye oo waliba haddana laascaano timaadda waxaan leeyahay waxba hasoo loguina somalilan waxba idiima yaallaan waxa wa ergadiinaasina way burtay sorkaa go'aan buu kaa daba yidhay go'aan kaa raac oo hanoo iman ergadiina sasay ka burtay bhaddii aan ka hormaro wuxuu dhinkaasi uu yidhi ergo waxaan ku naqaanay buu yidhi waa ti meel dhaxa tagta waa ti labada dhinac ee midba waxa uu qabo markaa si ay fiirisa ayuu yidhi waxaa markaa iswaydiin le lascaanood burbur hantiyadeed duqayn iyo xasuq shacabbaa yaalla ninkan iyo dadka uu matala waxa laga arkayo oo lagu sameeyey oo degaamadooda tuulooyinkooda iyo dadkooda lagu sameeyey uu doonayo in la arko anugu horta ma aanan garanin markaysaa waana arrin u baahan inaynu marka hore arrintaa is weydiino midda labaad wuxuu yidhi ma aha buu yidhi ergo ama erge looguma talagelin buu yidhi inay arkaan burburka meesha ka dhacay maqaramada midoobeybaa buu yidhi markay fiirinayaan burburka meesha ka dhacay dhinaca bay ka raran yihiin hadalka wuxuu muujinayaa in la diiddan yahay inaan la doonaynin in la fiiriyo burburka iyo xasuuqa iyo hantida ummadeed iyo midda nafeedba oo ay somalilan ku burburisay magaalaas canood inaysan doonaynin somaalilan in la arko ayay meeshaasi ka muujiyeen waana arrintii markay nimankaasi meesha yimaadeen loogu garaacay dagaal dagaalna loogu soo aaddiyey ayagoo garowa joogaan meeshana dagaal looga riday looguna talagalay inay cararaan oo aysan waxaa arag odaygan afkiisa ayuu maanta ka muujiyey wuxuu muuse doonaya inuu qaliyo wixii uu ka geystay ee xasuuq ahaa magaalada lascaanood laakiin wax qarsoomaya maaha qodobka marka waxay muujinaysaa in la doonayo in raadka la baabiiyo lama doonayo in la arko ciddii la ydaah tidahda wixii meesha ka dhacay baan fiirinaynaa waxaala leyahy hinacabaad ka raaranta oo ma in wixii aad gaysateen la arkadiidantiin waa layaaq qodobka labaad wuxuu yidhi ergadan waa laga daba hadlay waxaana la yidhi inama matali karan nimanka uu leeyahay way ka daba hadleen waa nimankii xamar ka lahaa waxaan nahay urur samaale ma doonayno maamul kale oo u daarood leeyahay iyo hadalladii qadafka ahaa oo ummadda ay dhagaha faraha gashatay ayuu leeyahay kuma midaysnidiin oo mana dhammidiin waana laga daba hadla cidda marka ka daba hadashay ee xamar ka hadlaysay ee ururka iyo irirka ka hadlaysay ayaa waxay maanta bannaanka odayga uu soo dhigay in hargaysa laga soo diray iyo ina ayaguo masuul ka ahayeen oo la yidhi ka dabahadla say u fashilmaan nimanka marka ay somaalilan maanta u aragto erga kala qaybsan waa nimankii qabyaaladda iyo foolxumada iyo ceebta xamar la taagnaa oo ummaddu ay la yaabtay hadalladooda ayay leeyihiin yaysan meeshaas meeshaa gu kalaqaybsan yabal in yar oo ka mid ah ila daawada nimankaasi waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada muqdisho inaan la keeni karin oo laascaana laga keenoay uga caascaaseen waa in laga sameeyo maamul <muxus> goboneed afraad ee daarao leeyahay mmana yelidon ma yeelayno mana yeeli doonno haddaan nahay koonfurta somaaliy markaysaan waa niman dharka la baxay nimanka ay doonayeen inay ergada soo raacaan ayagaa kuwaa wata waxayna doonayeen inay ergada ay soo raacaan markii ay ka hareen ayayna ergadaan maanta timaadee magalada laascaanood ay bannaanka isaga riixeen waa black an wayd hadallada xamar ka imaanaya ee ah dhaawaca laascaanood laga keena lama keeni karo daarood ma doonino inay saa noqdaan uursamaalaana kala qaybinta iyo qabyaaladaynta xamar taalla halka laga soo abaabulay ina hrgyso tahaymaanaaalaqaa bqdobaaddxaad wuxuu yidhi madaxwaynihiina ku aragti noqda ergaduu la hadlay lcanood joogta madaxwynha laga hadlaywaa xasan hkh maxamud aragtida la leeyahay ku aragti noqdana waa hadalkii aan maalinkii horena ka hadlay ee xasan hek maxamud uu yidi qadiyadda lascanood waa qadiyad siyaasadeed hoos ha loo xaliyo oaan laaawaxa hoos loo xallinaya aad sheegayso maxasuuqa ummada soomaaliyeed lagu xasuuqaya deegaankaasi ayaa doonaysaa in ninkii xasuuqay uu sagii aliyomiyaadoniritawaxay muujinaysaa in somalilan ay maqsuud ku tahay aragtida xasan uu ka qaatay waxa ka socda lascaanood oo ah ninka xasuuqaya inuu asaguna xaliyo ee aan loogu teginin ee aan calanka buluga loo fiirinin ayuu maanta jief aqilkaas negtay somaalilan iyo xasan sheekh maxamuudna linkiga ka dhexeeya maanta ninkaa odayga adaaha ayuu ka rogay horeyna waanu ogeyn laakiin wuunoo caddeeyey oo keliya qodobka afraad waa hanjabaad meeshaa ka soo baxday yaan hadhow la calacalin buu yirhi haday nimankaan noo yimaadaan oo maxay ku samaynayaan dabcan way xihayaan wxaa layaab leh marka qaarnaxaar baxi ka leyin urur baan la yidhaahdaa ayagiina ay lahaayeen urur baan la nahayna waa kuwa ku haya hadday noo yimaadaan waan xiraynaa nimanka laas caanood jooga waxaan aaminsanahay inay yihiin waa nimankoodii ugu ixtiraamka ficina markii xagga dhaqanka laga hadlayo way nimanka la leeyah hadday yimaadaan hacalacalina wax ixtiraamay u hayaan male wax ay u arkaan male hawiyana ku sheegayaan waana xiraynaabay leeyihiin waa suaal marka waaymuujinaysaamarka in nimanka xamar degan kaarkooda markii ladoonana la ogto markladoo aga oo tr dobamara intaasaaoga baxayaa hadalka ninkaa uu heegay waa ms lr intaa ka badan ma dooni inaan sii qodqodo adinka kala goosta wixii kale oo idinkaga maqan hadalka u ninkaa u yidhi waxaan rabaa inaan u galo maapka gooja cadde aaga lagu dagaalamayo iyo sida ay ciidanka somalilan u hareeraysan yihiin waxaan mar labaad ku celinayaa waana aaminsanahay dadka hadda inta ay ku cusub tahay anaalisiskay ugu dambeeyena aan horay u daawanin analisisyadeeda waan laga yaabaa inay hami kacaan inay qayliyaan laakiin anigu sideedaba messejka aan soo gudbiyo yaa ka xanaaqaya iyoyaa jecel uma dhige e wixii xaqiiqa ah oo fagti ah oo indhahaygu ay qabanayaan ban ka hadla arkaysaa waxaan rabaa marka inaad dhowr meelood idinka tuso sida ay nimanka u hareeraysan yihiin waxaanan aaminsanahay ciidankaasi inay ama is-dhiibaan ama heshiis la fasaxay inay ku baxaan ma ahane inaysan gooja cadde ka baxaynin ayaan idiin xaqiijinayaa waqhtigaan sheegi doona dhowr meelood baan idinka tusagayaa horta sawirkaad arkaysaan meeshaan aan idiin hareereeyey weeye horta meesha loo yaqaano gooja cadde waa godkaa sidaad arkaysaan waxaa ka dhisan oo uu qabanayaa satellayteku laba dhismo iyo baabuur ku hareeraysan iyo ereya ay ka muuqato inay buuro dhexdooda ay tahay waa halka <muchas> halka <muchas> loo yaqaano goojacadde oo nimanka ay ku hareeraysan yihiin waxaan kale oo idin tusayaa meeshan <muchas> kale ayadun an idin calaamadeeyey waa meesha <muchas> loo yaqaana baragga oo u waadiga maro waana waddada isku xirta meesha loo yaqaano laascaanood iyo garowe oo ah meeshii ay doonayeen ina inay maxaa la yihahda ciidanka ku jiray ee xeradii ama aagagii ee baraga labadii dagaal ugu dambeeyey ay damceen inay halkaasi gacanta ku helaan si aysan waddadaasi oga xirminin waa meeshii dagaalkii hadda ugu dambeeyey looga qabsaday oo looga bixiyey somalilan oo ay gudaha isugu galeen godkii maxaa liyihahda loo yaqaanay gojacadd ma xeeradii gooja caddaba taas marka e waa baraaga iyo aagagga waxaa meeshaa ku taalla ebuur etoga iyo laamigaba aan ka fogayn ayaa jirta oo mar xataa ay saarnaayeen ciidamadan somalilan oo ay diideen ama alooga baqayba in waddaan la soo maro taasina ay keentay baabuurta garowa ka imaanaysa inay wadooyin kale oo qabta jeexa ay soo maraan taa waa halkaas marka dhinacaasi wayna ka xiran yihiin waana laga saaray kamana bixi karaan waana laga hor fadhiyaa dhanka kale waxaad arkaysaa oog iyo waddada xudun aadana meesha ay isaga dhow yihiin waa meeshii maal dhowtana dagaalka uu ka dhacay waana meeshii laga riixay labadaas wado oo ayaduna magaalada soo galaa hal mar bay wadooyinkaasi wada baxaan dhanka oog iyo udun aada kabacdiba kala leedaan aaga a ula leedaan waa aaga roboork waana meeaasmeesha dhowaan laga saaray waaana meeshaasi ay ka sameeyeen wado kardojeexa oo kasoo baxda xerda goosha cadde oo wadadan yarta o arkaysa oo dhururua a markaa marta oo horay inta ubaaan ay horey oga dhici jiree wadadaoo waana meesha hadda culayska uu kasoo fulay xogaha ugu dambeyna ay sheegayaan inay ka xirantahay iaaaadiaadaadna waadhanka magaalada iyo dhanka waxaa loo yaqaano lascaanood saddexdaas aag waa saddexda aago nimankan laga hor fadhiyo waana saddexda meel oo keliya oo baabuurta waaweyn ee meesha ku xaraysan ay ka bixi karaan ma jirto waddo kale oo halkaan looga baxo ciidanku dee waa dad buray fuuli karaan meelabay mari karaan ciidanku dee qof shacabo socda ama qof askari o socdo meel buu mari kara buur iyo dhagaxay meelbu mari karaa laakiin saddexda waddo oo sideedaba laga geli karayo gooja caddee waa saddexdaas waddo oo haddana la sheegay in nimankaasi laga hor fadhiyo isla markaasna ay adag tahay in maxaa la yihahdaa ay ka baxaan saddexdaas meeloodna dagaalka hadda ugu dambeeyey waa saddexda meelood dulaanka ay ka soo qaadeen middaan dhexe ee magaalada ku aadan ayaa la xaqiijiyey inaan la filaynin oo maalinkai daweyto ay inta duulaan ka soo qaadeen bay magaalada inta ku soo dhawaadeen ayay magaalada duqeeyeen muuqaalana ay ka duubeen xogtaa way jirtaa laakiin saddexdan aag ayay ka dagaalameen maalinkii ugu dambeeyey saddexda aagba waa laga riixa ciidankaan ciidan luga inuu buuraha uga yimaado waa suurtagal laakiin baabuur dhaawac qaada iyo baabuur teghnika ah iyo nimankii waaraadka lagu keenayey meel dambe oo ay xiradan ka soo galaan ma ailahaa waana eraygii sababta u lahaa ee garaad mukhtaar inoo soo sheega markaad doonaysaa inaad baxdaan hadalkaasi macnihiisa wuxuu ahaa waa niman hareeraysan oo meel ay ka baxaan aysan jirin awooddii farada badnayd oo lagu soo gurayay e sc oo dadka la reerka ah iyo jamaahiirtii badnayd imaanaysay awooddii ugu badnayd waxay geliyeen in ridada nimankaan laga istaago maalmihii ugu dambeeye gurmadyadii u imaanaya somaliland waxay ahaayeen gurmadyo waaraad lagu keenaya aan technica ahayn cusub oo dhibbow ah dad la soo qafaalay bay ahaayeen halka kuwa kale ciidanka u imaanayay ahaayeen ciidamo tighnika iyo baabuur wata oo waxoodii wata oo diyaarsan sidoo labada ciidan gurmujadii ugu dambeeyey xataa si weyn bay u kala duwan yihiin waana sababta keentay una sahashay una fududaysay inay s c helaan ciidan badan oo tighnika haysta oo aad taabaran oo kala duwan oo weel equibti ah oo waddooyinka xiri kara meel walbana la geyn karayo ciidan ku filan oo ay adagtahay in markaa laga jabiyo waana sababtan u leehay nimankaan meeshaa inay ka baxaan way adkaan doontaa waxaa imaan doontaa inaga wareega waa idin baryeena e iyo hubka soo wareejiya ayaa mustaqbalka dhow imaan doona wakhtigaasa sheegi doona laga yaabaa inaadan hadda arrintaan fahmeenin lakiin maalinkai ay timaada ina ku fahansiin doonaa intaasaan kusoo koobayaa inta dibsaga soo laaban a idin kaga taga sa namaadino asalaamu calayikum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu